booliska iyo dibadbaxyaal ka soo horjeeda afgambiga militariga Myanmar ayaa isku dhacay iyada oo la soo sheegay in dibadbaxye toogasho lagu dilay magaalada Mandalay. Dibadbaxyada ayaa dalka oo dhan ka dhacay inkastoo ay kordhayso khatarta ay wajahayaan dibadbaxayaasha. 38 ayaa la dilay Khamiistii. Safiirka Mareykanka ee dhawaan loo magacaabay qaramada midoobay ee Myanmar u fadhiya ayaa iscasilay taasoo cabasho u muuqata uu kaga horjeedo dawladda militariga isaga dooratay. Haddaba muuqaaladan iyo xogta dadweynaha caadiga ah ee aan saxafiyiinta ahayn oo aad u ballaaran ayaa door weyn ka ciyaaraya sida ay caalamku u daawanayaan afgambiga militari iyo dibadbaxyada ka socda Myanmar. Muuqaalo malaayiin gaaraya ayayna baraha bulshada ku wadaagayaan dibadbaxayaasha. Qaar ka mid ah muuqaaladaasina waxa ay muujinayaan rabshado iyo dhiig daadanaya. BBC-da ayaa eegaysa qaar ka mid ah muuqaaladaas. Aadan Maxamed Cabdi Saalimin ayaa ka warramaya. Si qarsoodi ah ayaa looga duubay waqooyiga Yangon xeelad qarsoodi ah oo ay adeegsadaan saxafiyiinta muwaadiniinta ahi si ay adduunka u tusaan waxa ka soconaya Myanmar. Video kale oo telefoonka gacanta ah markan waxaa laga duubay Yangon Taumi. dhacdadan ayaa sidoo kale laga duubay dabaqa hoose ee dhulka isla mar ahaantaana lagu wadaagay Facebook iyadoo toosa. maalin kale jiida hore mudaharaade ayaa adeegsanaya telefoonkiisa gacanta si uu u diiwaan geliyo isku dhaca bartamaha Yangon. waxay adeegsanayaan gaashaan macmal ah iyo daasada qiiqa si ay u sameeyaan qad u dhaxeeya iyaga iyo militariga, laakiin kuma filna. dibadbaxayaasha ayaa dib u noqda markii ay maqlaan rasaas. waan baqayaa, laakiin waxa aan u dagaalami doonaa in aan ku guulaysanno xorriyadeenna. gabar yar ayaa ku qaylinaysa militariga. iyadoo isticmaalaysa telefoonkeeda waxay toos u isticmaalaysaa Facebook. codkeedu waa mid gaaraya jidadka iyo baraha bulshada labadaba. in muuqaal laga duubo wadooyinka Myanmar waa khatar aad u weyn, laakiin waa mid ay mudaharadayaashu leeyihiin waa inay sii socotaa. fideogani waxa uu ka yimid Dawai, magaalo yar oo ku taala koonfurta bari ee dalka. waxa uu muujinayaa haweenay timaheeda lagu jiidayo gaari ciidan. boqolaal kun oo muwaadiniin internetka isticmaala ayaa gacan ka geysanaya inay sheegaan xaalka Myanmar. waa bulsho u badan dhalinyaro oo codkooda ku soo gudbinaya moobaylkooda.